تبرعات كسامي كدسان مغالا ده هرغيسا اياه بي نمدي حالاد وحاو كلان قونات كو قبتاي هول كسوي اي مغالا ده هرغيسا مدشاني وحاك سو قيب غلاي دخاتير يا معلمين كلادوان ارداي دي دميستي كولية دا عافيماتكا ايو سيدو كلا ارداي دا كبراتا عافيماتكا قار كميدا تام عاليها مغالا ده هرغيسا حتى بكلان كان اياه وحاو دارنا سيدي حالوغا غالي لها دباتوين كاستا ارداي دا دميستي كولية دا عافيماتكا وغورينا وحالكا سيكالي قدوميها ارور كسامو حمسي حسين شامع وحانا وكود ايرادي وحيابها ارور كودو قبتو اياهميادي وبلشادة اولي يهي ايرادو ساهمو فلانتري ارغانيستيشن ارور كان ايرادو ساهمو وارور عافيماد ويهيان او لوسو قابي ساهمو وحيو تاقنتهي Somaliland Aid Health Movement Organization وارور كان من ارور رضا عافيمادكا ee kicira wadankeena run ahaantii waa urur volunteer weeyaan ururkan muddo kooban buu jiraa run ahaantii waxaana ururkan la aasaasay 3 May 2018 waxaan ognahay muddo kooban inuu jiro haddana saameyn ballaaran inuu ku leeyahay bulshada iyo community-ga haddaba su'aasha meesha taala waxay tahay ururkan la yiraahdo sahmo ujeedada loo aasaasay ee ka dambeysa ururkan maanta inuu jiro maxay tahay ma sababo ganacsi baa loo abuuray ma sababo magac baa loo abuuray sababta loo sameeyay ururkan maxay tahay sababta ururkan loo sameeyay amaba dhalinyarada dhakhaatiirta ururkan sameysay sababta ku kalifta waxay ahayd caqabado iyo dhibaatooyin jira oo wadankeena lagu arkay awgeed ayaa ururkan loo sameeyay ururkan waxaa loo sameeyay markii la arkay ardayda khaasatan caafimaadka oo kale in dhinaca xirfadaha oo kale ama aqoontooda caafimaad waxooga ay aad u hooseysay geesta kalena halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay dhakhaatiirtii iyo macallimiintii kala duwaneed ee madasha ka soo qayb galay haddaan koobo oo weliba si aad u kooban aan u soo dul istaago caqabadaha waddankeena ka jira in ardaygu uu jaamacadda caafimaad ka barto ama uu field of health gala aad bay u badan tahay caqabadahaas waa mid ardayga haysta waa mid waddanka haysta waa mid faamiliga haysta waa mid jaamacadda ardayga waxbaraysa iyada lafteeda haysta haddaynu markaa nidhaahno marnahaynu ka hadalla jaamacadda maxaa caqabad ardaygan ay waxbaraysa haysta marnaynu nidhaahnaynu ka hadalla waddanka maxaa caqabada ka jira marnaynu ka hadalo faamiliga iyo financial problemka waddanka maanta jira muxuu ardayga ku keenayaa inuu ardaygani caafimaad baran waayo waxaasoo dhan waa mid u baahan inaynu dul istaagno point aynu istaagno ardayda baranaysa xirfadda caafimaadka waxaan doonanaa dhammaanta iyo dhakhaatiirta halkaa fadhida inuu mid kastaaba midda kale uu ka duwanaado kelmadan ka hadlano si aad badan wax badanan uga faa'iidaan waxaanu ka hadlano marka koowaad aan soo qaadano caafimaadka iyo dhalinyarada dhalinyarada waxaan moodaa qodobka ugu muhiimsan ee raacan waxa weeyaan inay waqti kooban helaan xirfad weliba caafimaadka ma jeclaynta badan oo waxay jecelyihin xirfad inay waqti kooban bartaan ugu dambeyna halkaasi waxaa su'aalo ku weydiiyeen ardaydii ka soo qayb gashay munaasabadaasi dhakhaatiirtii ka kala socday qaar ka mid a jaamacadaha dalka iyo cusbitaalada magaalada Hargeysa arrinta ah dadka dibadda ka yimaada wax soo barta iyo dadka gudaha ka soo baxa farqiga u dhexeeya adduunyada hadda laysuma qiimeeyo waraaq yacni certificate aad qaadato waxaa laysku qiimeeyaa maxaa taqaanaa waxaa jirtaa arday fara badan oo jaamacadda Hargeysa ka baxday oo dibadda u tagay waxbarasho dheeraada tusaale ahaan waxaa jira doktor ku soo takhasusay xanuunada skinka dermatologiga jaamacadda Hargeysa ayuu ka baxay markii hore wuxuu wax ku soo bartay Germany oo ah meelaha adduunyada ugu adag waxbarashada gaar ahaan caafimaadka miyaad garanaysaa sababta uu ugu guuleystay dadaalkiisa ayaaba ahayd Faadmo Ismaaciil Muuse Faadmo Riyaad Aerial TV magaalada Hargeysa